waxaan doonayaa inaan waxoogaa kelmada ka idhaahdo hadallo runtii deelqaaf iyo meelka dhac weyn kuha somalilan jamhuuriyadda somalilan oo si isdaba jooga maalmahan iyo hadallo qoramaha iyo weliba tallaabooyin iyo ficillo isdaba jooga oo dowladda soomaaliya ee xasan sheekh hogaamiyo ka soo baxbaxayay maalmahan oo ku lidiya jamhuuriyadda somalilan iyo waxay doonaan hayso haystaan ama dowlad federaal hayso haystaan ama mid ka weyn hayso haystaan laakiin innagu jamhuuriyadda somalilan baynu nahay 2-3 sanado u dambeeyeyna waynu ahayn waana de xaqiiqo jirto iyaga iyo adduunkaba ogyahay hadalladaas kulley iyo ficiladaasiba way badnaayeen waxaa ka mid a warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca wax aglinaya ee dagaalka inaga dhanka ahee qaramada midoobay security councilka uu geynayo wakiilka dowladda xasan sheekh oo aad moodo inuu naga ictiraafayo dhinacna uu dagaal iyo nagu abaabulayo iyo qaraaro somalilan ku lidiyay waxaa ka mid a marka uu qaraarada geynayo waxaad moodaa inuu qoyga ku wariyay iyo soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa haddana soomaali buu sheeganayaa innaga markaa waxay naga dhigayaa dal kale oo meel kale ah dhinacna wax bayas ahoo dhexdhexaad ah inuu eexaho runtina ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa dowladda xasan sheekh baana ka mas-uula ninkaasu ka mas-uul maaha ninka kale far dheeraatay noqday dagaalka sida bareerka ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga ninka fiqi la yidhaaho ninkaasu 10 bilood ama 12 bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada laascaanood dagaalka ilaa bilowgii uu ku jiray si bareere buu ugu jiray cunsur carabka lagama dhowro baa soomaalidu odhan jirtay maalintii koowaad ee garaadadu shireen isagoo sacabinaya oo aan isagoyn buu taageero deg degahoo waxsida u dambeyn doontaan la garanayaad mooddo inuu sii kasii shaqaynayay ayuu sameeyey intii ka dambeysayna marka afiyo adin uu ku dagaalamayay imanka wixiiba wuu baradhaafiyey uu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayay wuxuu yidhi somalilan waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday laascaanood waxa qase ka socda wax lamid ah ayay laascaanood ka geysatay buuri waxa yuhuuddu qase ka wado wax lamid a bay laascaanood ka geysatay buuri somalilan horta markuu hadlayay waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo sidii qarandidu marba foorarsanayo sidii qarandi qodqodanaysa marka inuu horta been sheegayo ama isaga lafsaa garanayayba laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinka iyo markhaatiga uu furay horta de wax looga hadhayo maaha dagaalku markuu laascaanood ka bilaabmay taariikh baa ka horreysay marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo xasan sheekh anagu dembiga isaga uma haysanay dowladda odhan baanu haysanaa xasan sheekh baanu haysanaa waayo kayuuenka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyaan waxaanu kala saarsaaraynana maaha waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa haddaba ninkaas iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa taariikh waayo wax badan lama socdo ninkaas wuxuu yidhi arday iyo sidii macalin baan ku afbarayaa buu yidhi waxaan u sheegayaa laascaanood 2007 markii ciidamada somalilan ay tageen waxay ku tageen ogolaansho iyo rabitaan dadka reer laascaanood labada garaad jaamac garaad cali iyo garaad jaamac garaad ismaaciil dadkooda ayaa laascaanood ciidamada geeyey oo garooba ka hogaamiyey madaxdoodaanu kala hadhin baa wadiyey dib u daawada jaladihii iyo youtubiyada waa ka helaysaan markaa puntland baa joogtay puntland markii ay joogtay dadkii deegaanka way islaayeen oo dhibaata ka dhex dhacday iyagoo dhibaatada wax uga hiiliya markaa doonaya ayay ogolaansho aanay u kala hadhin ku kaxeeyeen 15 sannadood baanay somalilan ciidamadu
ديجان كاس يردو كاس سن بضع أو بناكسن جوغين مامل كسومال لأنه سفي عن أيدد كايو ودا معاملي شان إيو طبان كا سنضو كدب دقال كردعي سودوكو بلعب السومال لانبا بلوضي السومال لانبا بلعبينه ديجان كابي دي جوكتو ماملس لكن دقال بالغو سوقال واللوغا waxaan markaa taaw sheegay taariikhda roo soo qaadayna soo qaadanaya ciidan deemil ku soo duulay oo qabsaday oo dad cabdumeeyay inaan ahayn sidoo fuqay u dhageeyo in ahaan ciidanka meesha maamulayay oo dagaal lagu qaaday dagaalkiina de taariikhdiisa waa looga xaba isaga laga sheekeyn maayo taasuna waa taa waxaan kale u sheegayaa waliba markaa intaas oo dhan laga yimaado hadda waxaan ognahay ninka fuqay la yiraahdo inu wado abaabul kale oo leeyahay lagu hal hubeyo hubal la siiyo hadalka uu yiri waa hadal culad hor leh horanaya oo leeyahay qasab wixii ka dhacay ayaa laascaan laga sameeyay waana arin taariikh ah oo aan waligeed laga hadayn ka dambe uu ku hubeynayaana waa culad cusub oo Soomaaliland ka dhex horanayo oo ka dhex abaabulay sida awoodeed waxa mas'uuliyadda oo dhan ku soo wareegaysa xasan sheekh iyo dawladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo hadalka qasab waxa ka dhacay balaasaan ka dhacay xitaa dadka laascaan ma qabaan dadka laascaan way sugnahay dad isdilay uu noo dagaal lix maray oo dabadeedna lagu kala dhintay deewey laakiin ma qabaan fikir dal qabtay alaab bilay iyo bas kala ka waramaya xasaladii dhib kale la buunbuunay inta haddaan halkaa ku dhaafo laba kelmadoodin baan oran lahaa oo xasan sheekh iyo dowladdiisa abaabulka ciidanka uu ka wado wakiilkaagu iyo colaadda uu horanaya wasiirkaaga daakhiligu iyo hadallada taariikhiga ah ee markhaatiga beenaalaha markhaati beenaale weeyaane uu ninkaas ku celcelinayo mas-uuliyaddeedaada aan ku haysanaa waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso haddaanu nahay qaranka Soomaaliland waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalka boleerka inaad raaligelin ka bixiso warkeedana adaanu kaa sugin afgubaadsiga wada hadallaynu geli doonaa waynu wada hadli doonaa iyo colaadda halkaa gaadhay dee isma qabanayaane waxaanu kaa rabnaa raaligelin iyo afcad iyo uur wada socda taas waa taa ta kale waxaan leeyahay dadka uu ka soo jeedo ninka la yiraahdo Faqih horta taariikh cadiid iyo rag waaweynay dhiseen buu baabiinayaa masaxaya waan hubaa inaan dadka badankiisa waxaa kula socon dareenkiina iyo waan la soconaa iyo maaragtay siyaasadihiina laakiin ninka halkaa colaadda gaadhsiiyey bal isaga laftigiisa eedda uu idin xambaarinayo iyo gudubtoodusha idin saaray bal dib uga fiirsada waxaan ku soo gebagabeynayaa waxa weeyaan ilaa iyo lixdankii dadka reer Soomaaliland dad waxweyn doonayo shan Soomaaliyeed doonayo qalbi wacan bay ahaayeen jibo iyo dareen iyo wanaag aan xagga olin baa ku jiri jiray dadka reer Soomaaliland mar kasta dad saas oo kale ayaa baabiin jiray oo ama dangaara ama colaad iyo xumo aan Soomaaliland ku jirin ay ku jirto lixdankii taariikhan maan dhowti ka sheekeeyey baa idinku celinayaa hilowgii iyo wanaaggii wixii dowladdii meesha ka jirtay ee Soomaaliya ee ay hogaaminayeen aadan cadeeyo ayaa baabiyey maxamed ibraanigaal sheekhu maalin ka sheekeeyey baan doonayaa inaan ugu celiyo wuxuu yidhi markii dahilowgii iyo wanaagii iyo soomaalinimadii la diyay waxaanu sameeyey bal xad ninka la yidhaahdo aadan cadde iskaashi siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed la sameeyey toddoba sanadoodii madaxweynaha way suurogeli weyd way socon weyd wuu ku dhiiran kari waay isagii raggii la joogay laba kun iyo sagaal boqol lixdan iyo toddobadii
أفر بلود ما شن بلود وأن وده هذا لب بلوني عبد الرشيد شرمارك أيه أي كود دير هذي سبايس السياسة دي مركا ورطة حسن الشيخ بعدين كسيدي ويجو نبغى كشي سلابين بوي نبغى كشي سلابين أو أنت عاكت روح الله ورد فتوح ولا بلا قصه يعني وح أنا قال لك ما حملني جميل جلني وعن ربنا وح ودولة دي سو دجال كاي وضو يا دجال كاد دجال غاف كا هي قصة وحي كده عيب السمان لأنك يا أنا دون قبين يا أنا لاس عانات قبين يا أنا ملو قبين يا أنا رونا هين وبيانا إنه اللي جلني كبحيه